waxaan rabay abriir cibaado gurigeeda halmay igama qaldan isii gaarsiiyey maanta ora masoo lugeynay walaal anaga tagsi manayn horta kow laakiin soomaalinimo iyo gobornimo ku qaadanjexdheer baan kasoo lugeeyey jexdheer xashaa uma baahna dabiss waahaysiinhorta gacantaa dib ula laabo xagee lagaa keeno walaalyo halaysii ilmaadee rayaan magaaladaasaa kaaga gadayna soo galgaariga
meeshaan rabna inaan galne meeshi mu kugu celinaa mise meesh toos aanu sheegaysaa meel aan biyo ka cabo igeeya shaah anuu afkaas wax ma saari kara diilaanka albar baa socotay haygare meeshaan u socona ma geynaa ma raacna kuma marab sheeso qof dibadii qof bil aan aday tahay ma ya ma labi karee hadda cidi hadda aan soo maray shaah hadda biyo raba ma tir ma ya anuu biyo haas kaliya dhuntas ku qoysan laha ma hane dhunta maxay qolitii wax shaah cabi karo ma raacna waxa aad tidbaan ku siinaynaa qof bil aadana ma taa ma laga fariisan kara meeshan waa meel reer magaal dad nooc walba iimaanaya meeshan waxyaalo badan bay isugu jirtaa een waa ku geeyneynaa een bil aadanimo iyo soomaalinimo ku kaxeynaa qalab aad beerka u dhiman wakaas meeshan sano raacsa siyaarma waa meel lagu caweeyo meel lagu kur ma ahan waa meel lagu caweeyo waa hotel waa meel diyaarsan oo qof fiican nooc walba leh oo VIP wax walba leh ha VIP ala tirkay reemaalay ma baan wa laabanayaa haye caagadan gaariga maxay ugu soo tagaysay caagadan gaariga waxa soo gasatay biyo ku shubanayaa waa ceeb waxa soo gal meeshan waa la isbaara ciidan iyo waxa joogaba halkii kala ku celiyay may he iyo in ka haraya caagad hadhow biyo ku shubanayaa xageen noo gaarta wadama ka soo kaxinay caaga hada biyo ku shubanayaa hadhow maxa biyo lagu cadahayaa magacnayn ku cadahayaa qofkan xunkaa ma gala may magacnayn ku cadahay mise meel baa walaaladay is adkeen looma baahnaa meeshan galayna alabaada beerka u dhiman dhawq dhawq iyo tuulad nimo looma baahnaa caagadan waa dhigaysaa amba reer magaalnimo ma baahna diiladin kale waa ma ka qaldan soo qaada waa caagana ugu daba galaysaa haa dedikeen arsana yaa caagada uriyaa sab dhalateen may laa taaadu faris ilmaan waxa waa kubadaa sab dhalateen maana sab dhalan waxa hoos iska gashanad waxa hoos iska galnaa muhibbo iyo galgacal iyo galgacal ma taqaan waxa inuu aad u furmaa adeer baa dib cantaa aad u faris dib bax sa u fadhino kale ilma adeer baa tii oo ilma habriyar baa tii miya muhibbi galgacal baa ila kala dhalay ma kala dhalina waa sida muhibbi galgacal waa waxa la isku qabo ma iska tiin ha waa iska tiin isma qabno sala shaqo isku sun doona insha Allah waqtiga soo socda waa isku sun doona hada lama kiin sharada ga sixir baa taa miya ka qabna ga sixir ya sixir maxaa la macna waxaan ka hadlay ma aanu kama fahansi wax fahansi wax fahansi soo ma ka qabna ya soo ma ka qabna waxa ay qaadina qof weyn baa aanu yahay idaa walaal ma maqlaysaa waa saacada aan fadhinaya caalam ma saacada caada u fadhinayaa waxba ay qaadin dhabacana caad u fariso sida aan u fadhino kala fariso ma caad ahay la dagaysay meeshan waa sida aan ku sheegay meeshan caagada ay qabqab xuniyo meesha ama lagu xiraa meesha askar baa joogta dad reer magaala jooga meeshan waa meel lagu sheekaysto hotel waxa uu soo gashay caagada waxa hotel ku soo gashay biyo caba hayaa day hadda horta biyo malacad baa anaga lagu soo gashay biyo waa caagay anaga bixinayna waxa dhimaa biyo malacad laba xabo tanana waa qaba iga bixiye waa cunay laba xabo tan matiishka cunta la isku tirtiro saasoo la isku tirtira waxa cunta cunbad baa dhamee cunnaa mooday shaahi ayay sumar baa soo waxa xoolaha maana loo qaday ayay isku mar baa la dhigay ogaan oo kaga gudana ka waayna la shakiisay isku mar baa la dhigay waxaan dayacad weeso moogdiin dayacad caadiye weey biya waa isku mar baa isku gudana la dayay mid baa ku sheegayaa meeshaan meel filmaday anagu ina shakiisano waqti qaadana u soo baxnay dabaq dabaq iyo istabaac iyo caagad xun guriga uga soo tagay anuu waa ii soo qaadan ma garataa meeshaan sheedaba hadaad u fadhin meesha ka duulaysaa lama ogolamiya lama ogola meeshaan shibshib inay taaso mid jeedo laba laba la wasay wiil muku macna kula sheekaysto waqti kula qaad may hayo weey ida habeenka la socotaa xitaa abaal miiska lagu fariisay walaal miiska ka jibin miiska lagu fariistay reerka miiskooda ka jibin walaal halka fariisay halkaas loogu talag maada caadi ahayn ma qabnaa hagee ma inta wajiga baa inaan dili doono ma leeyahay ma taqaana guriga ma shaqo ma qoro hadda shaqo ma ogola samayn la qaad anagu ismi xidhan in dhar baa qabnaa meel baa fadhnaa wana jeeda oo halka fariiso